bismillaahi irrahmaani irrahiim habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka habeenayda cadda kulmiye qodobada caawaan idin hayna waxa kamida Mareykanka oo ku dhawaaqay in Soomaaliya uu ku taageeray in ka badan 10 milyan oo dollar si wax lagu qabto faafisa COVID-19 diyaarad military oo laga leeyahay wadanka Turkiga oo Muqdisho keentay dawooyin iyo qalab caafimaad oo laga hortagayo caabuqa coronavirus qoraa sare Saciid Cabdisalaam oo galabta ku geeriyooday magaalada Muqdisho Sargaal ka tirsan ciidamada Puntland oo lagu dilay dagaal dhaxmaray askar ka tirsan daraawiishta Puntland. Amarkii lagu joojinayay salaadaha jamacada waan ka dhaqan gelin deegaanada Puntland iyadoo maanta si caadi ah loo tukan salaadii Jimcaha. Ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya iyo kuwa Ethiopia oo gaaray deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ay ku dagaalameen laba maleeshiye beeleed. Wasaaradda diinta oo qaftay Soomaaliya oo sheegtay in dhawaan la dhisi doono hay'ad ka shaqeysa sagaadka. Iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ka digtay in Afrika ay noqoto xudunta xigta ee uu ku lixaasada coronavirus. Mad kala ku celi. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Marka la habeen wanaagsan waa jimca taariikhdu ay ku beegantahay 17ka bisha 4aad Abriil sanadka 2020 warkaani oo fidsan waxa caawu diyaara wariyana Farxiye Xuseen Cali Wadmaasan tahay Maxamed Cali habeen wanaagsan ku soo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan Dawladda Mareykanka ayaa go'aamisay lacag gaaraysa 12.5 milyan ina ay ugu deeqdo Soomaaliya si ay ugu xoojiso ka jawaabida cudurka dilaaga ah ee corona qoraal gaaban oo lagu daabacay Twitterka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lacagta gaaraysa 12.5 milyan ay Soomaaliya ku xoojiso dadaalka ay ugu jirto kahortaga caabuqa COVID-19 kaasi oo Soomaaliya ilaa iyo 80 kiis laga sheegay shan ka mid ah 80 kiis ayaa ugu geeriyooday Muqdisho caabuqa COVID-19 halka laba ka mid ah 80 kalena ay soo bogsadeen oo guryahoodii dib ugu laabteen sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya dawladda Mareykanka ayaa ka mid ah dawladaha sida weyn u garab istaaga Soomaaliya marka la taagan yahay xaaladda bini'aadanimo iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero xagjirka hore ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay u sheegtay in dawladaha caalamka ay ka dalbanayaan in laga taageero kahortaga ay ugu jiraan caabuqa corona oo dunida saameyn ba'an ku haya diyaarad military oo laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa Muqdisho waxay keentay dawooyin iyo qalab caafimaad kuwaasi oo loogu hortagayo cudurka corona Faisal Cabdiqaadir ayaa dhameystiray warkan Diyaarad military oo laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho keentay dawooyinka iyo agab caafimaad oo lagu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Gargaarka oo Soomaaliya u soo dirtay wasaaradda caafimaadka wadankaasi ayaa waxa wakiil u ahaa oo Muqdisho maanta keenay hay'adda bishaas. Mas'uuliyiinta ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa dejinta shixnadaha dawo iyo qalabka isugu jira. Wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyay dawooyinka iyo qalabka maanta loo keenay. Bixinayna annagoo ku hadlayna magaca dawladda Soomaaliya taageerada iyo run ahaantii caawinaad ay naga caawinayaan sidaan uga hortagi lahayn cudurkan COVID-19. Ilaahayna waxaan ugu baraynaa iyaguna inay waxaan ilaahdaa ay ajirka siiyo insha Allah. Waa agabkani waa agabkii basic ahaa ee loogu talagalay waxaan raadahay baaxadda caafimaadka si ay ugu hortagaan cudurka. Marka waa qalabkan waxaan raadahay protection-ka ee la xiranayo dharka iyo maskiyada. Bartamihii iyo horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii sidaa loo kala diyaarada sida gargaar kala socday Itoobiya iyo Imaaraadka ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Allah uu naxariistay waxa galabta magaalada Muqdisho ku geeriyooday saxafi iyo qoraa Saciid Cabdisalaam kaas oo wax ku qori jiray wargeyskii xidigta Oktoobar haatan loo yaqaan wargeyska dalka hadaba taariikhda qoraagan waxaanu ka wareysanay Cabdirsaaq Cali Yuusuf Bahlaawi agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un
horta Allah u naxariisto Niil Cabdisalaam si Cabdisalaam wuxuu ahaa qoraa sare runtii aanu muddo 35 sano ku dhawaad aan aqaanay waxaan bartay 1985 waxa uu ka mid ahaa runtii qorayaashii sare ee wargeyskii dalka oo aan ku ahaa diyaarinta faalooyinka iyo qoraalada rasmiga ah saxaafadeed sidoo kale wuxuu ahaa macallin ay dad badan ka afiixay Cabdi Salaam wuxuu ahaa nin aad u afgaaban aan maaragtay lahayn maaragtay wax barwada runtii markastana mahladiisa saxaafadeed aad iyo aad u hormariya mararka qaar la isku yimaado oo shirarka iyo awlaha la isku yimaadana waxa uu qori jiray mar walba diyaarin jiray qoraallo uu ku cabirayo hadba muhiimadda uu markaasi dalka marayo haddii aan la dhinaca faallooyinka iyo haddii aan lahayn dhinaca qoraallada kale marka Saciid wuxuu ahaa nin aad iyo aad martay sim ah qoraa sare oo caan ka ahaa dalka ilaahayna u naxariistay hadda geeriisii soo gaadho la soo gaaray waaye Allah u naxariistay Saciid Cabdisalaam qoraa sare ayuu ahaa waxaan ognahay in magaalada Muqdisho dhibaatooyin ay ka jiraan oo cudurro kala duwan waxyaabo ay ka dilaaceen balageysiyaasha waxa la wadaagtaa sababta geerida Allah u naxariistay qoraagan runtii aniga layma soo gaarsiin wax xanuun ah oo Saciid qabay runtii haddii qof walba waqtigiisa markii la gaaro waxa weeye waa uu geeriyoonaya marka Saciid aniga waxaan ku ogaanin caafimaad qaba warka ku saabsan hawlahan hadda jirana layma soo gaarsiin laakiin waqtigiisa uu dhammaaday unbaa ayaa la ii sheegay magarad Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa maanta waxaa lagu dilay dagaal dhex maray askar ka wada tirsan daraawishta Puntland. Dhanka kale, amarkii lagu joojinayay salaadaha jameecada ayaana wali ka dhaqan gelin deegaanada Puntland iyadoona maanta si caadi ah loo tukaday salaadii Jimcaha. Umar Maxamed Soomana ayaa dhamaystiray warkan. Wararka aanu ka helayno degmada Dangoran iyo ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in waxiga degmadaasi sirsaaseen kooban ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan daraawishta maamulka Puntland. Sarkaal diiday in magaciisa la soo xigto ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in sirsaaseyntu ay dhex martay askar ka tirsan ciidanka daraawishta Puntland oo gaari dagaal kala soo baxsaday burleyda Galgala ee gobolka Bari iyo ciidan kale oo ka mid ah kuwa daraawishta kuwaas oo isurtaa ku sameeyay askarta soo goosatay xilli ay marayeen nawaaxiga degmada Dangoran ee gobolka Nugaal. Israsaasaynta labada dhinac dhex martay ayaa sida la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday sarkaal magaciisa lagu sheegay Axmed Careef oo ka tirsanaa staafka taliya ciidanka daraawishta Puntland General Yasiin Umar Dheere. Lama oga ilaa iyo iminka qasaaraha kale ee ka dhashay isku dhacaasi, waxaana dhammaan gacanta lagu dhigay sida la sheegay askartii gaariga la soo baxsatay oo iminka xabsiga loo dhaadhiciyay. Dhinaca kale, culimaadiinka maamula masaajidda ku yaalla deegaanada maamulka Puntland ayaan maanta u hoggaansamin dhaqangelin ama amar ka soo baxay madaxda Puntland kaas oo lagu joojinayay salaadaha jameecada iyo jimcayaasha lagu tukado masaajidda ku yaalla deegaanada Puntland si looga hortago faafida xanuunka cudurka coronavirus. Go'aanka xukuumadda ee soo baxay 15kii bishan ayaa lagu joojiyay dhammaanba salaadaha jameecada iyo jimcayaasha masaajidda deegaanada Puntland lagu tukanayo si looga gaashaanto faafinta cudurka coronavirus ayaa sheegay maanta oo jimcaha ahayd isla markaana la filayay inuu dhaqan galo amarka madaxtooyada ka soo baxo ayaan amarkaasi waxaa ka biyadiiday culimaadiinka masaajidda deegaanada Puntland kuwaas oo si isku mid ah salaada jimcaha ugu oogay masaajidda kala duwan ee ku yaalla deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah masaajidda oo jimcihii maanta qaar ka mid ah culimaadiinka oo masaajidda jimcaha maanta ka hadlay waxa ay sheegeen in go'aanka dawladda aysan u hoggaansami doonin isla markaana kiisaska ugu horeeyay. Qaar ka mid ah culimada masaajidda oo jimcaha maanta ka hadlay masaajidda ku yaalla deegaanada Puntland ayaa qaarkood laga soo xigtay in aysan u hoggaansami doonin amarka dawladda ka soo baxay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku dagaalameen laba milishiyo beeleed. Sharmaarka Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray. Ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawladda Itoobiya ayaa kormeer xaqiijinaya waxay ku tageen deegaanka Balleecad, Furinto Fooro, Dacdheer, Qorof, Miracawleed iyo Bacda. Waxaana kormeerka ka dambeeyay markii maamulka galmudug halkaas uu diray ciidamo isugu jira police military nabasugud. Ciidankaas oo hoggaaminayay taliyaha ciidanka nabasugud iyo sirdoonka qaranka qaybta galmudug
Mahdi Umar Muumin oo ku guuleystay in la joojiyo dagaal beeleed laba beelo dhawaan halkaasi ku dhaxmaray. Waxa ka dib furinta fora ka furmay wadahadal wasiirro ka tirsan maamulka galmudug iyo ismaamulka Soomaalida Ethiopia dhaxmaray. Wadahadalkaas oo ku soo dhamaaday isfaham iyo in la kala qaado ciidamada labada beelood iyo in laga wada shaqeeyo in san markale dagaal ku dhaxmarin labada beelood walaalaha deegaanadaasi. Kormeerka oo daba socday fulinta heshiiskaasi ayaa deegaanada la kormeeray waxay ahaayeen deegaanada inta badan ay ka soo duuleen maleeshiyaadka labada beelood, waxaana deegaanadaasi la dhigay ciidamo isku dhaf oo loogu talagalay xaqiijinta ammaanka iyo inaysan dib dambe u soo noqon colaadii deegaanadaasi muddo badan ka taagnayd. Dadka deegaanka ballacad iyo furinta foora ayaa si weyn u soo dhaweeyay nabadaynta ay wadaan saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ka socota dowladda Ethiopia ee ku aadan sidii nabadayn waarta loo dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmi, magaalada Cadaado. Wasaaradda Diinta iyo Qafta Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhawaan la dhisi doono hay'ad ka shaqeysa sakawaadka. Cali Cilmi Salaad ayaa dhameystiray warkan. Wasiirka Xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Qafta Xukuumadda Soomaaliya Ismaan Aadan Dhuubow oo la hadlay telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in Wasaaradda Diinta iyo Qafta ay qorsheynayso qorshe lagu dhisayo hay'ad ka shaqeysa sakawaadka. Talaabadan lagu dhisayo hay'ad ka shaqeysa sakawaadka ayuu wasiirku ku sheegay inay tahay mid ka qayb qaadan karta dhismaha ama dhaqaalaha dalka hadii ay hay'adan la dhiso, isaga oo la sheegay in ay gaban gaban marayso dhismaha hay'ada ee wasaaradda waa awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa laga yaabaa awqaaf oo dhan inay hadda wax badan aysan basicalkeeda aynan aad nooga habaysnayn. Zakawaadkii oo loo baahnaa laftigeeda in hay'ad zakawaad diiwaan zakawaad in loo helo baaxaddaasi wax badan yareyn lahayd, waxay noqon lahayd meel baaxadeeda kule, waana shuruucda waa soo hagaajinay oo haddaba wax miiska yaallo. Waa laga yaabaa sida hadda nooga dhaxarkaysa inaan caafimaadka dhinaceeda aan diiniyan u halgamayno, waxa ugu wada ina haddana aragtay inaan waddanka baaxaddiisa taagan dhinaca dhaqaalaha laftigeeda inaan wax ka badan ka kaabno. Waxaa yeelay dhaqaalaha wuxuu ku dhex jiraa meesha hadda aan tilmaamayno. Waxaa yeelay haddii barnaamijka sakawaadka u hagaago oo beskiisii guddiyadiisii hagaagaan, waxay noqonaysaa mid ay kuleyba mataqaan sanduuq dhaqaale oo gaara oo dalkii horumarkiisa qayb looga noqdo, oo dadka daynta yar, dadka dhibaatada gaarta, dadka duufaanaha ku dhaca, dadka allah mataqan abaaraha, waxaas oo dhan meel hawsheedii lagaba. Hadalka wasiirka xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dalka ay ka jiraan duruufo kala duwan, kuwaas oo ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Goor dhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan, balse markaan. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digaysa in Afrika ay noqon karto halka xigta ee xudunta u noqon doonta xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Qaaradda ayaa waxaa sare u sii kacaysa tirada dadka uu soo ridanayo fayruskan toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo la xaqiijiyey 7.5 oo kiis iyo 900 oo dhimasho ah. Xanuunkan ayaa waxaa horey xudun u noqday waddamo dhowr ah oo uu kow ka yahay Shiinaha oo ahayd halkii uu ka soo bilowday korona, waxaana naftoodu ku waayey in ka badan 4.6 oo qof. Talyaaniga ayaa xiga uu fayruskan ku dul habsaday, kaasi oo noqday dalka labaad ee ugu dhimashada badan dunida, isagoo ay ku dhinteen dad ka badan 20,000 oo qof. Kadibna Isbain ayuu fariisamo ka sameystay, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 10,000 oo qof. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeen oo aad kala socoteen raadiyo Kulmiye Caawa Naginta.